dhammaan saxaabta halkaan isku imaatay aad iyo aad u mahadsantihiin. Ana iskuukii waxaa iskuukii yeeray barnaamijkan munaasabada iyo waqtiyadii xorriyadda inaan ku jirno wax yar relax ku qaadano iyo examkii oo noo dhammaaday. Barnaamijka kaleeto salkiisa iyo daahfurkiisa aan iskuugu nimid asagana waxaa waaye diamond decoration. Fikraddan diamond decoration aniga iga imaatay markaan arkay deegaanka baahida uu u qabo. Dhallinyaradeen waa dhallinyaro aad fircoon oo jecel inay mar kasta isu yimaadaan barnaamijyo qurux badanna ay diyaariyaan. Markaan fiiriyey waxyaabaha ka dhiman fikraddaana ila noqotay, waxaana go'aansaday inaan wixii aniga aqoon ahaan ama fikrad ahaan aan dheerahay inaan usoo kordhiyo. Waxaan usoo kordhiyey barnaamijkan aad u qurux badan oo waqti dheer aan ku soo bixiyey. Rajaynaya inuu aad idiin qancin doono. Runtii xafladan quruxda badan iyo sida heerka sare ee loo soo agaasimay, runtii waxaan uga mahadcelinayaa tiimkii soo agaasimay Ramas Academy ee u horeeyda Qatro iyo tiimkeeda la shaqeynayay ugu talagaleen kooda Luuliyo sida heerka sare ee quruxda badan dhiseynkan ku cusub deegaanka ay ugu soo kordhiyeen. Runtii waana hal abuur cusub oo waxaan isleeyahay rekoorkaas ayagu iska leeyihiin. Waxaan qiyaasayaa in badan oo tiimkeenan caawa meeshan fadhida iyo kuwo badan oo la daawan doonaana barnaamijkan quruxda badan inay aad ugu riyaaqi doonaan, soona dhaweeyi doonaan, dhiseymo badan oo cusubna looga daysan doono in halkan loo soo raadsadan. Aan rajaynaa insha allah kooda Luuliyo caawa qatinsi ahna waxaan leeyahay hambalyo, Soomaaliya oo dhan hambalyo. Runtii waa maalin aad u qiimo badan oo dadka Soomaaliyeed ku weyn. Waxaan rajaynaa insha allah Soomaaliya nabada inaan sanadkan sanad kale sidaan kale ugu xusi doono. Weliba Ramas Academy-na ay hal abuur kale oo kan kasii qurux badan noo sii hirgelin doonta insha allah. Tiimka jaamacadaha ka socda ardayda relaxiga meesha u joogtana runtii waxaan rajaynayaa jawi qurux badan inay iguna qaadan doonaan. Maya dhammaan marti sharafta quruxda badan ee nagala soo qayb gashay xafladan. Sida wada ognahaba xafladan waxay saabsantaa munaasabado badan oo ay kow u tahay kowda Luuliyo maalinta xorriyadda. Dhammaan waxaan ummadda Soomaaliyeed uga hambalyeynayaa maalinta xorriyadda ee kowda Luuliyo. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo hambalyo. Marka labaad, xafladan quruxda badan waxaa diyaarisay maamulaha Ramas Academy Qadar Cabdullaahi Axmed oo igu talagashay barnaamij daahfur ee uga dhigayso diamond decoration and design. Runtii waa wax aad loogu baahnaa, waana fursad aad u muhiimsan oo ka maqnay degmada Cadaado, aadna ay ugu baahnaayeen dhallinyarada markay xafladaha qabanayaan, markay xafladaha sameysanayaan, markay kulamada sameysanayaan. Runtii aad iyo aadan ugu baahnayn Qadro. Runtii waxay deegaanka kusoo kordhisay waxyaaba aad u badan oo loo baahnaa, oona ahaa in maxaa lahay mar hore aan u baahnayn hadda noo keentay. Kow, waxay aasaastay xarunta Ramas Academy oo si heer sare ah loogu xanaaneynayo owlaada, lagu tarbiyeynayo qur-aankii, maxaa lahay maadooyinkii aasaasiga ahaa laga dhisaayo tarbiyadii. Marka labaad, waxay noo soo kordhisay barnaamijkan diamond decoration and designer oo sidoo kaleeta aan aada ugu baahi qabnay. Marka aadan uga hambalyeynayaa waxaan leeyahay Qadro, intaan inka badanba waa kaa sugeynaa. Sidoo kaleeto waxay fursad u tahay gabdho badan oo u baahnaa inay bartaan designka. Keliya ma ahan in qofkii horta u baahda designkan waa loo sameynayaa, midda kaleeto designkan waxaa ku hoos duugan in gabdhaha u baahan inay bartaan oo guryahooda qurxistaan ayaga in loo baraayo. Sidoo kaleeto gabdhaha cunto kariska u baahan xirfado aad u muhiimsan ayay Qadro soo kordhisay. Waxayna u baahan tahay inay gabdhaha deegaanka Cadaado jooga ay wax ka bedesho aqoontooda sarana ay u qaado. Waxaan leeyahay horumar wacan guuleyso. Diamond decoration inay ku cusub tahay magaalada ganacsiga Galmudug Cadaado. Xagadii aniga magacaygu Cabdinuur Ciise Cilmi, waxaan ahaa musharax gudoomiye ku-xigeen degmada Cadaado. Waxaan soo dhaweynayaa haddii aan teatarka ku guuleysto iyo haddii aan ururada bulshada ka mid ahaaba aan ku sii jiro in aan markasta ka qayb qaato dhiirigelinta diamond decoration iyo arrimahan oo kaleeto oo bulshada wax badan ugu fadhiya. Xaqiiqdii waa dareemi kartaan iyadoo lagu jiro saacadihii ugu dambeeyey ee maamulka magaalada Cadaado lagu dhisayay in aan waqti badan oo ilaa maqribkii ilaa hadda aan u fadhiya halkan oo la dareemi karo inay dhaafto xataa galaangalkii ugu dambeeyey. Xafladan dhowrka qaybood isugu jirta oo hore looga hadlay, horta maasha allah
كود لولي وحان لي مدة صومالية نول باجوكتان فرحدة أكون نالانا إسان زيادة كله إلهي نوسي يديو الحمد لله إلهي بمهاد سقناتي حريد يا فرحدة يا هوض يا نعود ديغان كدلكين لي هاي مالك استاء أنجوغنا وحان لي هاي إلهي هنوسي يديو إلهي سيادة نحنصيو إن هرتكود لولي آدي آدبان وغوهم بليان نعمد صومالية نول باجوكتو